حل دي شيء يعني ما أنت ومبهن إنه جوده إنك مشغول وأكيس شريته حسب جوادرين وحقوق شوابي الصومالية أرد كل مين على جنوس شوابتي وعيانه حقيقي كحقيقي كابنجا حسب جوادري سعد بلاكي وما أنت له هذا أي وربهن تا أيار شجعين أي معارض يا محافظ بين كم بدي سيهين قرن مدى الصومالي لان لنا عكلنا وحوفرين أدري حكومة الصومالية هذا بس سقو كهلا يا رمهس يا رمك كلنا وح كم بدها هذا الذي سي ما أهون وح إمك بن عمي ما أهون وح ما أنت يشل يضر هذه إمك ده سدي يو بحكم الله لقي تاتك سعادة جدا بيسعني وحن ووحس عن يا فرتن صنادات أما كبدن نين كمان تأن أجينو واحد أجاتها سوماليا قفكا 1960 جيبنا أطعنا إنجو ولا اللي محرمنا ولا اللي ما دي واحد نخلق كلنا ورابن نمو وين إنا عنا سلا بحالك ما أنت روا واحد سيس عن هالك يقدم بس لكن سو حلال استين عن لايف وريوان نالله هاي وحبنا ميالي كرتان وحبنا وجي سن كرتان إن waxa jira imika arimahan ugu dambeeyay taagan aan xasan sheekh lixdi bilood ugu dambeeyay waxa aanu habeen u saaxanin telefoonkii ah gardamoyinka usleey Soomaaliya garsi Soomaaliland garsi aan dawladda isagu madaxweyna ka yahay 4 kilometir bay joogtay wariyaysata Soomaaliland tibu noqon mayso xin jir bay ku timi markii horena xurriyad baanu ku tagnay Soomaaliya iyo anagoo muhubnahayso markii dambana caara waran baanu kula soo noqonay dib uma celin karno wixii cidina maanta ilaanu hadii dib ugu cilinaan laga yaabo cudud inta lagu muquuliyana waa habeen xalitki hadii ay moodayaan inaan mucaarad iyo muhaafad ku kala qaybsanahay arrinta midnimada Soomaaliland iyo qarnimada jiritaanka ninka taa ku fikirayo habeen ma jirin inta uu Soomaaliland aqalgiisa aqalka uu maanta uu Soomaaliland wax ku yeero waxa uu ku ilaalin lahaa shacabkiisa qisooyinka muqdisho dhexdeeda ka jira waxa jira dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah oo muqdisho ku dhashay oo inanta inta la kaxeeyo nin adooni guursado oo ajaanib oo shisheeye ah leeyahay dibadda kama bixi kartid ama dhawayto waxaan dhigaysanay gabadh nin u shaqeeyay kuwa isagu Amazon isagu intuu badbaadiyay diqi iyo tubaas kaga saaray oo shan sanood guriga ugu xulanay kuwaas oo madaxweyne u yahay ummadda reer Soomaaliland waxaan sheegayaa maanta 1989 uu saxaabalkii madiina ka dhacay xasuuqii jasiire ka dhacay hadii laydinku lahaa buugaagtay taariikhaas ku qoranto laydinka sheekeeyo waa beene maanta ay taaganto cabdiraxmaan muuse dahabla ugu dambeeyay xasan sheekh buu ku maqan yahay sabab ninkaa loo dilay ilaa iyo hadda walaalnimada uu sheegayo ee soomaaliyeed walaalnimada uu sheegayo dhiig iyo wada dhalashadu miyay ka turjumi weyday aqoonyahankayaga inta muqdisho lagu asxabaaro kuwii dambe ay lahaa waxaanu ka sheegaynaa inta la toojagareeyo xiniyaha laga qabanayo kilbid waxaa la idinka sheekeyn jiray iyadoo la yiraahdo burciyaha hargeysa xiniyaha la iska qabtaa kilbid war muqdisho maanta qofka reer Soomaaliland jooga xiniyaha laga qabtaa waxaanu u baahanahay midnimaynu u baahanahay waxaanu u baahanahay wadajir baynu u baahanahay waxaanu u baahanahay wixii si celin baynu u baahanahay waliba jiilkeena maanta jooga raggii maalintaa jooga xadhigga kulul qabsaday waayarka hooran way ka soo dhiciyeen idinka wax laydinka baahaya dhallinyarada reer Soomaaliland iyo ummadda reer Soomaaliland maanta joogta in aan mudnimo ku wajahno waxa gudaheenna yaalla inagu waynu kala riixanayna ugu turi maayo anigu waxa gudaheenna yaalla ka kulmiyo ugu turi maayo waan ka riixanaya waxaan uga riixayaa wadan ummadeed ma hamid aan ugu leeyahay si qarniyaha hadalka loo fahmo waxaan idiin sheegayaa maanta uma baahnin in aynu gudaheenna ku mashquulno waa arkiisa shalayto xisbiga wadani wuxuu u jawaabay Soomaaliya qoladi kulmiina anaga noo soo jawaabtay waa yandar aad u maasan ba aqliga aan ku leeyahay aqligay doonaya anaga inuu nagu kala qaybiyaan iyaga ummadooda ku ilaalin lahaa war shacabka reer Muqdisho meel kaga waraman haddaad adigu taa kor u qaado macnaheedu waxa weeye inaad ka mid tahay kuwa iyaga kuwa uu geliyay isagu wixii uu waday inankaasi Soomaali buu sheegtaa waana Itoobiyaan in ka raysal wasaarahay soomaali buu sheegtay oo raysal wasaare kaga yahay soomaalida jeesna kama joogo marka beelahaas fortbontef wax lagu qaybiyay soomaaliya taala jees kama joogo isaga itoobiyaan ah waxaan idiin sheegayaa caqliga bini aadamka qofku mid baan arkay habeen dhowto ma garanayo ninkaas waxa qof baa soo diray
wuxuu ka hadlayaa Soomaaliland waxaan ku qaadi karnaa dagaalka ay Soomaaliland lagu qaadi kara shan sanood bayna ka horaysa arrimaha ganacsiga haddii idinka ay xasuun doonaan inkaad aad garanaysaan anigu qofan garanay ma ahayn laakiin qof way soo diray dadka dheedka ah in su'aash arrinka ninkaas uu ka hadlayaa aniga wadani ah xalawad arkaysi musharrixi madaxweynaha xisbigeega xogayaa iyo guudooda arkaysi in saddexdii cishe afartii cishe ugu dambeeyay waa markii lixaad ee xisbiga wadani ka hadlo wadajirka iyo difaaca qaranka Soomaaliland iyo diblomaasiyadda siyaasadda uu soo qaaday midna waan sheegay anigu adeer marka ay dagaalka siyaasiga iyo diblomaasiyadda tahay leenarka ugu horreeyaanu nahay marka ay kasaanada tahayna ka daalik baanu nahay annagaa Soomaaliland leh annagaa wadajirka Soomaaliland jecel annagaa Soomaalilandara isaga waxaad ku tiraahdaa annagu Soomaaliilandar baanu nahay adigu ummadaad Subeer Maxamed CBA magaalada Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 1